bir magaal odaygii dhowr iyo labaatan ka dumara adugu meelaha ilaa toban iyo wax lagu sheegay wuxuu furay sooma waad garatay isaga weeyaan isaga ku guulaystay in irakii aan dhalow irakii aan dhalayow odayga aqalkiisa ayadaa bau guuri oo maxaa ka doonaa aab anaa ku sheegay waxaad ka doonaysa haddii uu alawaada hadda waa madbaka iyo aqallada in masax yidhaaho haddii uu alawaad iyo aqalka in masax yidhaaho jawaabtaadu okay aabbihii dhalow amarkaaga ma diido ha yeeshee anigu iskuulkaan dhiganayo waxaanu arkaa ududhexaadkii noloshee hay aftuubina aabo ikhtiyaarka isii han idlaysto tacliinta ma tacliintaad ilaysani tacliin magaceeda dee aabba iskoolkaan dhiganayaanu ma waryaa war joogso joogso odaygaa ixtiraam ooridiisa ixtiraam madbaka umasax maqsinada umasax war bal waxaan badogaata waryaa waryaa waxaan ku leeyahay amin kolkaad magaalada iriddeeda aabba kolkaad timaadi adigoo ordayo tusa aliir ku socda ayaa afar meel wada joogtaa amfites lagu jiraa hadday eeg ku yidhaahdiin idiyo laba jeer un ka dhig waradeer wadna jiid hadday ku yidhin ambasiid toban jeer adigoo ordaya obitaalka agtiisiyo eeroonka anaale baabuurta anaale kani kale anaale attasion triga un sheegaa triga waan aqaanaa hawren wax kasta waan aqaanaa dhe laakiin triga iska jir ninkan wejiga waa iskaga taallan ha weyna kaagi waa aqli ha barasho wanaagsan la shaqeeyo iskool baan dhigtaaba waar kaadi waar kaadi hawlka baan kuu keenay aqalka aabo waar joogso waar joogso adeero adeero aabba dartaydaa ku jirtaa waa iskool ninka bar magaal la yidhaahda mas-uulka aniga weeyaadar brotocolla waa layla hadlaa brotocolla waa laygu yimaadaa marxaba waa inankiiyo waxaan u soo diray aqalka inuu ka shaqeeyo madbaha kaniifka maqsinada dhammaan inuu gacanta sidaa u mariyo mololololo boyna inuu ku noqdo cuntadoona aabo karay anigu waxaan ku ihi aabo aniga ku ihi iskool baan dhigtaa wixii ha waxaa ku ihi adeero anigay dhegayso marxaba waxaan ahay nin ilaahay maaliyad ku manay waan ogahay anba iskool baan dhigtaade waa maxay mushadalkaaya raalli haya aniga caynkaaba ilama hado anigu barmagaal waxaa ku ihi adeer guryo badan baan leeyahay guryaha mafaatiixdooda qaado antaratiyoogaada kiradooda dayactirkooda waxaasaad ka shaqayni sidaabaad yeelaade marxaba intaasun baan doonayaa way dhan tahay daab hawshaasaan ka shaqaynaya war iga tag aabo mana wax kalaad noqotay kuma garanaye war iga tags baan kuuri bar magaalow waxaan ku weydiiyey hole waa ku sidee xaankaasi aad u dirtay kirooyinka soo ururi aad leedahay hadday wax ku siibtaan sow aan u dhiman maayo waxa weeyaan haddii ay wax ku siibtaan naqa sooma ya haddii uu laqo ku siibtaa sooma hawsha aad qabataa ka weyne taa waa laga dhaafa waxba kama dhignaa ilahay baa siiyey lacag waa ku weysaystaa marxaba maxaad haysaa waxaa ku dhegayso dantoona adkayniyo dhaqankoo dar yeelo he yaa lay doorto hodaawe ya diyaarso uma tihid dandan ma dhaqan iyo hidde lagu doortay brogaraamkii baa sidaa waryaha waa dhaqankaa ha ku daalin durkiyaa la xabaaray mano durkiyaa la xabaaray durkiyaa la xabaaray kan mas-uulka ka hay anigu